tagtayo iguna cayaartay tani ma ahan nolol qiyaali ah ama filin la jilayo ee waa nolosha dhabta ah Manaal Dhooley haddaba Manaal Dhooley waa tuma waa gabar Soomaaliyeed ku nool magaalada caasimadda Muqdisho iyadoo ay dadka kommentiyo qaldan inta badan u soo qoraan kuwaas oo iyadu mar walba hijab ku abuura haddaba nolosha dhabta ah ee Manaal Dhooley wax badan ka ogow tani waa qisada dhabta ah ee Manaal Dhooley haddaba waa shakhsi caankii ah ama waa shakhsi noocee ah Manaal Dhooley haddaba waa isku xiraha dhalinyaro badan kula kulma barta WhatsApp iyadoo inta badan dhiirigelin u ah dhalinyaro lagu magacaabo Team TikTok Talent haddana inta badan waxay diiradda saartaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed noqdaan kuwa isku duwan misna leh hal hadaf haddaba nolosha Manaal Dhooley maxay ka tiri qisadeeda nolosha waatan iyadoo ka hadlaysa waa ii jeedin kale wixii ku dhacay maxaa ku dhacay la isweydiin doonaa aniga dib u soo sheegi doona insha Allah inala socda sax tan waa nolosheeda saxda ah ma aha nolol jireen ah sana la ido socda umada dhanna ilaahay hooyo aabiga dhigeen aadana u mahadsantiin waliga wax iyo maarag Allah ani waxay rabtaan hayo aniga kuma dhalanaa fanni ihi xidida xiran hore insha Allah adiga dhawaana inaan isku daawiyo rajayna 2019 ani سجالي تونكي لواتنكي انت صحنتنا لبضا قف عادي اها ان شاء الله ونسلسل علينا قليلا نقل دونا وإلى سعودة